علامه هي ارسنال كو قاديس ان انفيل بريجو انك نغلا توغو انفيل بريجو انك نغلا توغو شن نغلو دفجري علامه هوريالك كميتا همبليو تاغراش ارسنال انفيل مدكم بادين مانتي غول والهن لبد غول اوريس ماركا هلن وخاس دين وا غوليستين لكن غولك محمد صلاح ماركو كدشي وخي كدنبيه ارسنال ولا غفيناده كوبدا سجدة ويركا وحولبا أرسنال جانسي وهيلي سلاك وخسرنيس لكن كوبدا هسه شدا لغا فيعنا با كوبدا هسه شدا ادي ادا لوغا فيعنا أرسنال اني هوريال كاديسو علامات كميد علاماتهم واي انفيل مدكو 18 سنه كوم بادين ولي بادس لانت واجيرتا لكن انفيل ماركا تغنو افر لابو شن وان ولد فجر اوكتين واخا عندها دبولنا براجدان انا كفايده نو تايب براجدان marka aragna hadda markii la bareejiyay rigoorada markii nagu cunay ma gool ka dambe hadda naga imaaday hadda fiir ibraahim gool ku cunay laakiin martineli dabiin way martineli saaka si dhaxda ka dib hore jaglaha lagu siiyo uu daayay alison intuu dheereeyo hadda alison si fursadaas wayna dhaaftay ala kulli xal taageerayaasha liverpool wali waa naga badalana ciil aan ahay anin anfi lagu badiyo ma rabi horyaalka aan muhiim yahay horyaalka muhiimii ah ina badiyo maanta laba gool aliga soo aray difaaciga xogaa waa liitaa saliba la antis difaaciga waa liitaa maanta saliba uu joog lahay labadan waa ku qabuusan lahay tartiib kubadu keen dhagdhagkan dhagdhag waa dheel lemb hadda dhaxdi waa naga qabsaday meel walba naga qabsaday waa nala weeraray nikil dai fermino xoolo way kooxdu way burisay kooxdan waa ku burisay waa ka tagaysay maxaa nagu barajeena walaalaha gool dhaliyan maxaa ku daba dhigay braziliyaan dhaliyan ma iska dhaaft koobkan ha qaatan cabriel iyo cabriel martinelli iyo cabriel joses cabriel yaa laska baashaalan adigii walaalko walaalkiis dilaa taaba barajo ma naga helaba gaaladan dan dabaal la waynay dadka wax way ma yaqaan ma xataa wal isku fuutiya kooxdu wal isbursan oo yaay wal isbursan ay man city ay qaaday arsenal ha qaado horyaalkan ma dhiil ayin xataa kooxdan laba sano hore ay qaaday kiisa dhaxad uu xiriir yahay qaadin tashashadaas ma la miya marka alaas waa iska kaftan taageerayaasha arsenal waxa leh waliga ahni jabin lixdan dhibcood horyaalka waa ku heeneena kulana u baaqiya waxa ay maqlinina west ham oo dhiman west ham sir bi kaar way yaa sheegay in badays west ham inay ka badays yaa ni xaqiiji waa qofna ala kul hal kulan soo socday inaa ka fakarna waa nag kulmada soo socda nag xataa west ham oo dhiman tahay kulan soo socday inaa ka fakarna waa arsenal lugteed inay ku tashato way city teed ayada heysata guardiola jambiyonku ka qoostay wuxuu u soo socdaa isha premier league inuu xoog saaro laakiin arteta maanta ma nuxmeen walaal ma dhigi karo odigaar wuxuu u bedelay 8 daqiiqo maray wuxuu dhahay ninkan griiro iyo kansada gadaal gal us dhahay ku cisho us dhahay maasha difaaca us dhahay alcantara iyo balaayo soo hatta nunes kan nunes balki isha new and carol gol sukur uu ku cunay waa badbaadne inta borto awlinta ku fiira ogeli maxamed salax tii hadduu dambaysay oo ibraahim cunayay war fursado badan walaal annagana waa helnay cala kulli xal laakiin weerarka waa nagala fiicnaa maanta weerarkeena hal fursad helayeen waa luminayeen dhaliskana sakuur ma ahayn liverpool xataa difaacyadooda ebere ahayeen saddexda dambe jaalayaalay qabeen ibraahim u fiicnaay ibraahim bis weerari xataa soo qaadeen waxa la rabaa kubadda heeno inaa ku tuurno contribute ama contra attack ku gaano annaki amanna la waa naga leeystaa kubadii haddii macallinka liverpool wax fiican u sameey markuu keenay alcantara dhaxda keensaday oo si fiican hadalna fabinho iska bixiyay number 9 uu keensaday bareej hal ama hal ugu dar caadi warkeen ugu daalinay hambali taageerayaasha arsenal aad ugu xumaa bareejadana ku xumaa yani waxa wasaani ala calmahan bareejada waa ku xumahay bareejada waa nagu xuntahay bareej inaa galnama ahayn laakiin horyaalkan arsenal iska leh khalaas waa calaamad ka mid a calaamadahay arsenal ku qaadayso in anfiel bareejo annaka nagala tuugo anfiel bareej annaka nagala tuugo oo shan nagula dhufa jiray calaamadaha horyaalka ka mid tahay soo dhawaadaan ileeyahay horyaalka waa qaadnay hambaliyo taageerayaasha arsenal.